kulan kani ay soo qaban qaabisay hay'adda Hafioko oo kaashanaysa wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland ayaa waxa uu jeedkiisu ahaa xoojinta dadaalada loogu jiro shaqo carbinta dhalinyarada. Kulan kani oo ka dhacay hotel Mansoore magaalada Hargeysa ayaa waxa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, hay'ado caalami ah, ganacsato iyo saxafiyiin. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka hay'adda Hafioko. Sanadkii 2019 bishii April, golaha wasiirada ee Soomaaliland waxay ansixiyeen siyaasadda heer qaran ee loo yaqaano Somaliland National Internship Policy, siyaasadda shaqo carbinta ee Soomaaliland. Haddaba markii la ansixiyey, waxaa laga hawlgalay sidii loo fulin lahaa siyaasaddaas. Waxaanay soo martay markaa marxalado kala duwan, runtii kulamo aada fara badan baa lala yeeshay qaybo kala duwan, tusaale ahaan sida shirkadaha ay ka mid yihiin Som Cable, Dahabshiil, Telesom iyo kuwa kale waaweynba, Amal Bank, waxaa ka mid ah hay-adaha caalamiga, waxaa ka mid ah local NGO-yada, civil society-ga iyo cid kastoo loo arkayay inay wax ka geysan karayso sidii loo fulin lahaa siyaasaddan. Haddaba sida soo socotaba, aakhirka wax ku bisoo biyo shubatay, war laga maarmi maayo inaynu sameyno coalition ama isbahaysi wasaaraddii ka caawiya sidii loo hirgelin lahaa siyaasaddan heer qaran. Marka horta, kow, siyaasaddani waxay taageeraysaa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Coalition-ka maanta bartaan u fadhinaana wuxuu taageerayaa wasaaradda. Waxaanu ka taageerayaa sidii aynu u hirgelin lahayn una fulin lahayn siyaasaddan heer qaran ee shaqo carbinta. Talabaad, waxaan doonaynaa coalition-kan ama isbahaysigani aynu sameynay in run ahaantii uu qayb ka noqdo sidii loo heli lahaa waxa loo yaqaano fair and transparent internship opportunity, fursaddii yareeda jirtay in si cadaalada oo ay sinaani ku jirto loo siiyo dadkii. Taala runtii way taageeraysaa coalition-kani. Ta ugu dambeysana waxa weeyaan inaynu wax ka bedelno hafikirka khaldan ee laga haysto arrimaha shaqada iyo shaqo carbinta. Dhanka kalena, waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay ganacsato, xildhibaano, dalada haweenka ee nagaad iyo mas-uuliyiin kale. Xaqiiqatan waxaanu hormood u nahay barnaamijkan carbis shaqo oo shirkadaha Som Cable iyo Soo ay sanadihii u dambeeyey ama intii wasaaraddu maxay ahayd ay siyaasadda fulisay ay ka soo baxday dadkii ugu horreeyay dhaqangeliyey. Sanadkii laba jeer baanu annagu ardayda qaadanaa, oo sanadka bilowgiisa waanu qaadanaa, bartankiisa Juulaayna waanu qaadanaa. Ardayda laba siyaaloodba faa'iido way nooga tagaan. Mar waa mare barkood shaqaalay rasmiyay noqdaana way ku hadhan kambiniga, bar kalena waxay naga tagaan iyagoo wixii ay soo barteen xirfadeeda leh. Runtii anigoo ka tirsan golaha wakiilada, gaar ahaana guddida arrimaha bulshada, waxaa nooga meel yaalla inaanu si aada iyo aada oo xeel dheer aanu idinla shaqayno arrimaha bulshada, ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada. Wasaaradda arrimaha bulshada weliba agaasimaheeda runtii muddadaa uu joogay wuxuu aada uga howlgalay sidii arrintaasi u madha dhali lahayd. Waxaan uga mahad celinaynaa in bolosigii maanta uu onboard yahay oo dhammaanteenina wada anfici doona cidda muxuu ahaay shaqaynaysa iyo cidda loo shaqaynayo iyo cidda lagu carbinayaba. Runtii wasaaradda aada baan uga mahad celinaynaa. Ugu dambeyntii, waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda shaqo gelinta ee Soomaaliland iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Ka dowlad ahaan, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa runtii dee shaqaalaha rayidka ah mas-uuliyadeed iyo mandeetkeedu yahay. Waxaanu ka wada shaqeynaa runtii sidii ay shaqaalaha rayidku u heli lahaayeen hannaankii lagu maamuli lahaa, hadday tahay siyaasadaha, hadday tahay horumarintooda, iyo hadday tahay dhiirigelintooda. Marka runtii wasaaradda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadaalka ay ku jirto, shirar badan oo kala qayb galay iyo kulanno badan oo kala qayb galay runtii inay ardayda
كسو جراتشويت جرينيا جامعه ورنتي سنه بس سنه كدم بستردود اي ادو كرديسو ان اي وهلان فرصه شق عربسه ان اي وهلان مدله اي كو يعني كو توبرتان ان اي وهلان رنتي داداله فربدان سيدي شقاور سمي لها مركا وزاره رنتي رول وين بك قادتي كهايت شقالهانا وحيابها ان كو ودا شقينه بي كو كتاه سيدي لو هرجلين لها سياساتها سيدي لو هرجلين لها حيرركا سيدي لو هرجلين لها ديرجلينتا ارديداس مركا رنتي دادالاس وا دادالاد دولدا اوجيدده غودا سياساده لغا لينا waxay tahay in dhalinyarta loo dhaweeyo maadaama dhalinyartu ay khibradii shaqada ay ka maqan tahay in loo dhaweeyo xaq shaqada oo khibradii ay helaan waxa suuragal marka kambaniyadan placement ka siinaya shaqo carbinta siinaya inay fursado ka helaan baa laga yaabo siyaasadda marka sanadkii hore 2020kii baa la ansixiyay in muddadii la ansixiyay marka dadaal runtii farabadan baa la sameeyay marka laga hadlayo hirgelintiisa dadaalada waxa kamid ugu horeeyay oo runtii aan had iyo jeer u mahadnaqnaa shirkadda soo oo Cabdi Saxaan ka joogo waa sharaayiga hal doorka runtii u ah hirgelinta xagga shaqo carbinta tiraba laba jeer baan xasuustaan 20 arday iyo 20 arday ay qaateen oo ay shaqo carbin siiyeen barkoodna marka ay siiyeen markii dambe fursadii shaqada ay ka banaanaday shirkadda runtii waxa la runtii xusayaayo arintan hawl weyn ka qaadatay shirkadda hay'adda Halotras waxa la runtii xusayaayo iyaduna kaalin weyn ka qaadatay siyaasadda hirgelinteeda shirkadda DB World ee Berber gacanta ku haysa oo bilowday barnaamij la yiraahdo Lakor DB World Berber oo iyaguna sanadkiiba 19 arday ilaa 20 arday shaqo carbin ay siiyaan inta ugu wanaagsanaata marka ay hadhow shaqada iyadana runtii siiyaan waxaan soo kale u mahadcelinayaa hay'adda UNDP oo iyadana sidoo kale bilowday shaqo carbin u gaar ah hablaha oo la yiraahdo female graduates internship la yiraahdo nasha farxaan ali home cable tv hargeysa